intaas waxay ahaayeen daawadeel qodobadii warka ugu darroona markana isagii oo fisan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka qayb galay kulan ay yeelanayaan hoggaamiyasha dalalka ku buhawey urur goboleedka IGAD kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi Kenya madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa maanta ku shiray magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya iyagoo ka arinsanaya sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga Soomaalida iyadoo sidoo kale la sheegay in shirkaasi urur goboleedka IGAD diirada lagu saarayo arrimo dhowr ah oo khuseeya gobolka iyo waliba sidii markaasi xal loogu heli lahaa arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xiliyaha dhadhaab iyo waqooyi bari ee dalkaasi Kenya iyo waliba waaraha ka jira wadamada geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay fursad u helay inuu la kulmo hoggaamiyasha dalalka IGAD oo afar ka mid ah ciidamadooda ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya dalalkaasi oo kala ah Ethiopia, Djibouti, Uganda iyo waliba Kenya in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay ku barakaceen gudaha dalalka bariga Afrika iyadoo 1.5 milyan oo ka mid ah barakacyaashaasina ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya sida ay sheegtay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR qabashada kulankan IGAD ayaa la sheegay in ay riixayso hay-adda qaramada midoobay ee qaxootiga u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu qayb ka ahaa arrimihii madaxda IGAD ay ku heshiiyeen shir madaxeedkii Muqdisho lagu qabtay bishii September ee sanadkii lasoo dhaafay iyadoo kulankaasina uu daba socday kulanka maanta ka furmay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khudbad halkaasi ka jeedinaya ku sheegaya xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba taageerada dowladdiisa ay u baahan tahay iyo sidii looga garab istaagi lahaa xaaladaha dhibaatada ee xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan abaaraha oo la sheegay in xilligan ay marayso gudaha Soomaaliya xaalad aad u khatar ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulankaasi uga faa'iideysan doonaa sidii uu kulamo goona-goonaha ula qaadan lahaa hoggaamiyasha dalalka ciidamadooda ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo madaxweynuhu qorsheynayo inuu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab si loo soo afjaro goobaha ay gacanta ku hayaan kooxahaasi islamarkaana loogu soo celiyo gacanta dowladda iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya dhowaan uu ballan qaaday in guud ahaan dalka lagu soo celin doono kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo isla markaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan dowladda oo ay garab siiyaan ciidamada qalabka sidaasi loo soo afjaro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.